همبليو هير أرسنال أو شن جول كبدي قلبتها والله عيارت أرسنال الكلاسيكا نقد بوشي لكن إيكو وحي تاجين هديب إشين إيه نقوة ذا جيستي قلبتها وارا حسني شن جول أن كبدني تاجين وحي كلن الليين هير أرسنال توتنهامي كان مدى بهارو سنة كان لندن لمن نادي أيو علن كذا كبا بنايا إي شو معيدو أو كدارين يهي و توتنهام هوسبور إي ديغان ريس أرسنال هل نادينا و إي كجيفتا سنة كان و ميت آن وحبت دامين و دي بلوس جلسي أو أفك إيد لو جيلي غلبتا ديغان ريس أرسنال أيا شنغول كوبا ديسي غلبتا مركي أي قبتين naadiga ugu hooseeya horyaalka premier league sheffield naadiga sheffield united ma la magaceen ayaa 5 gool ay kaga badiyeen caawa hat-trickiisi ugu horeeyay ever the gunners arsenal oo u dhaliyay ninkii inkentia war arsenal sanadkan markaan ku dhahayo arsenal cusub ayaan u jeednaa arsenal socoto arsenal form fiican ku jiraan u jeednaa markaan ku dhahay Arsenal markoo nin ka dhaawacmo Arsenal waa liic jirti waa soo dumi jirti naadi kasta indhaha u shidan jirti Gabriel Jesus ka dhaawacmay in kantiya ku joogo war Arsenal sanadkan waa ay kasoo dabaal degtay oo meel hore ay gaarshaan ayay soo sameysatay taas oo ah xidig bixidigiisa u fadhiya nin u dhutinay Arsenal ma arkaysi sanadkan naadi horyaal u socota mis naadi gool u socota sababtaas aan ku taqaana war anaga manchester city maxay nagu soo gumeysanay sanadii ugu dambeeyay city maxay nagu soo ciileysay sanadii ugu dambeeyay mis weediisay waxay nagu soo ciileysay laacib laacib u dhigma ayaa keedka u fadhiya kan hadoo dhaawacmo looma dhutinay midka kala ku shaqeynay kan hadoo ka jaba ki kala ku istaajinay aa ku socsiinay waa guusha lagu sheegay oo lagu sheegay waa sababtaas Arsenalna sanadkan horyaalka intoosan bilaabanin ayay arintaas iska soo dhistay meel iska soo dhigtay midaas Jesus adoon xanaado in kentiya ku joogo Gabriel Jesus Gabriel Martinelli ka dhaawacmay tarasada lagu safa Saka la wayna Gabriel Jesus garab lagu saara dhaxa Vieira hadii nimankan ay ka jiifato Vieira lagu soo gelina galabta goolkiisa ku tuurtay marka arsenal nimba nina u fadhiyo arsenal shi hal nin iyo laba nin laga sugay kubada meeshaan ma joogto abo mis abay arsenal shi aan qaanay ee hal nin mis hal difaac mis laba nin hadii ka dhaawacmaan jiifaneys hurdeysi ma joogto arsenal diyaarsana u jeedna anaga meesha ku soo hari doonta ani ma ku sheegi kari ma ku xaqiijin kari laakiin arsenal shan hadda u jeedno hoggaanka kaalinta labaad kaga jirta waa Arsenal diyaarsan ee aan waxba laga qaban karin ana runtii igu imaaw been xaqi iga geey mucaati ugu weyneed aan ku ahay Arsenal haddana waan u khiraaya awooda iyo firfircoonida iyo foonka fiican ee ku jirta deganaris Arsenal hambal yaan leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan the blues chelsea maxaa ku dhacay maalin bisi saddex kulan xariir ah la soo badiyay Arsenal draw la galay waa la jiiftaa dana Brentford Stamford Bridge laba gool iyo eber Chelsea wax ka nool male magaca the blues chelsea oo kaliya ka nool chelsea walla taageerayaash chelsea ciil u dhinta aabaabay war hadana chelsea gurigeeda marka ay joogto wax ay ka xun tahay haba yaraatay ma jirto Chelsea lagu sheego banaanka kasto kuroonta ay ku roori kartaa naadiyaasha yar yaraayeen Nottingham Forest Sheffield hadda naadigan hadda ka badisay Brentford saddexdeedii kulan ee ugu dambeeyay mis saddexdeedii kulan ee ugu horeeyay Stamford Bridge ay ku ciyaarto Chelsea hal kulan xataa ma badinin Stamford Bridge ayaa loogu badinoya hal kulan ee Stamford Bridge ugu badin la adahay ee naadigan ee Brentford naadigaas ma maanta aan dhigi karnaa naad weyn oo magac ar magac ii sumcad ii wax magac ii masiiw waa israacaan makhla jiray magac ii masiiw waa israacaan marka chelsea waa israaceen chelsea soo kabashadeeda
مدبا جلسي يا بيل لسكو شيغين جلسي انا غوا كدالني ور جلسي عيارتي حتى وحان كفلان قينا لانا انا سو استاغنو جلسي انا فلان قينو ابا نغا دمي ربتبا والغا بدي بريجيغش والغا بدي والغا بدي و ور تيمانكي يري راينا سان اوغو دبنتين تيمانكو واوين كورن تيمان كسو وجهان جلسي ويابيسا سيتيو مانشسترو برايتونو تيمم شن كلون او تشيلسي وها كوسو وجهان او هاد برانفورد كو جيرتو وايا برانفورد بدينو على اكا بدينو سن تيمم كاس كان تي كو غينايان تشيلسي وا تشيلسي ما تي لا هايستا لاعبين والا كيناي توبر والا بدلي وح ولب والا سمي تيمكي وا دقاقي لا ده انسو فرنانديز عاو ما عيارين هامبليو عنو جيسي لباد ايا افكو اوصو بيرمانتا ايا ادشي مارك ساسا لوفا صحي ار جلسي قول هاي ما هاي ستو جلسي قول هاي ما هاي ستو جلسي ماشا اي كبابا اصان تايب هوا قول هاي وارنا تغنيو جلسي وحان كشاقن ما هاي ني وبالله توفيق هامبليو هير ارسنال هير لندن توتن هام حالي وارا حيستي واي باديسي هوغانك ايدا كورا حيسنوز وار توتن هام اوشان دبيع كو قبتال وداي هوغانك intee san ciyaarna arsenal shan dibic ku hays waxa lagu yiri shan dibic ku qabata iida qaadaysa lagu lixda meedii ayay dhigtay taariikh sidaas oo kala ah marka tottenham waa kuwa taa sanadkan hambalyo